waalidku nolosha uu soo noolaa tajaarib buu hayaa, aqoon buu hayaa, diin buu hayaa, dhaqan buu hayaa, siduu ugu gudbinayaa ilmihiisa haddii aanay isfahmaynin. Afku wax weyn maaha barashadiisu, ilaahay baa maskaxdeenna ku rakibay sida loo barto. Allay sheegayay gabadh Soomaaliyeed oo nin Maraykani qabo oo caruur badan u dhashay oo dhammaantood af Soomaaliga ku hadla, waxaan ku ihi say u dhacday, waxay dhahdeen hooyadooduba waxay go'aansatay inaanay u jawaabin haddii uu af Soomaali wax ku weydiin waayo. Waa ilmo nin Maraykani dhalay, laakiin hooyada Soomaaliyeed waxay ku dadaashay inay ilmaheeda iyadu ma af Ingiriisi laha, waa gabadh aqoon oo wax baratay, laakiin waxay rabtaa luqadeeda inay barto. Dabeetana ilmaheedii yaraa waxay ku bilowday iyadu inay af Soomaali kula hadasho, aabahoodna af Ingiriisi kula hadlaa. Ilmaha yar isagoo bailing wala buu joogaa, aabihiina af Ingiriisi kula hadlaya, hooyadiina af Soomaali kula hadlaya. Intaasoo caruuray dhashay dhammaantood af Soomaali ku hadlaya. Hadday af kale wax ku weydiiyaan way u dhagoolaysaa, un lama hadasho, aniga maaha un bay leedahay qofka lala hadlaya. Dabeetana wuxuu ilmuhu ku qasbanaaday si hooyada xidhiidh ula sameeya inuu ku hadlo, maxay iyagoo yar. Waxaa kaloo arkay tajribo uu sameeyey nin carbeed oo aqoonyahana. Ilmihii uu dhalay ayuu xaaskiisa wuxuu ku yidhi, adigu lahjada kula hadal, inay labnaaniyiin baan u malaynayaa, lahjadoodan maxalliga ah aduu kula hadal buu dhahay, aniguna fusxadu maa kula hadlayaa. Ilmihiisa isagu fusxada qudhu kula hadlaa, islaantuna lahjaday kula hadashaa. Ilmihii saddex jir markuu marayo fusxada iyo lahjadaba si fiican buu yaqaanaa. Aabihii markuu la hadlayo luga alcarabiya alfusxa taa qur-aanku ku qoranyuu ku hadlayaa, hooyadii markuu la hadlayana af carabigan jajabana suuqa lagaga hadlayo. Odayga wuxuu leeyahay lecture buu ka jeedinaya uu kaga warramayo waxyaabaha qariibka ee aan arkay. Wax ka mid a buu yidhi, hooyadii baa odhanaysaa aabbaha waxaya waxaa ku dheh, iyada lahjad bay igu sheegaysaa, markiiba intuu tarjumo aniga fusxadun bay igu sheegayaa buu leeyay. Waayo aabbaha fusxadun baa barta, waxa kaloo lagula hadlaa ma jirto, luga alcarabiya alfusxa buu ku hadlaya. Waxaa dhib nagu noqotay un buu yidhi, maadaama aanu laba nin nahay, luqada carbeedna dhadig iyo rag ay leedahay maanan haysan buu leeyahay, dee luqadii qaybteedii dhadigga ka warramaysay ciidankood. Markii dambe ilaahay siiyey buu yidhi, markuu kani saddex jir marayo mawluud kalaan helay oo yar oo inana, negotiationkii inantii baa iyana wararkii ka soo qayb gashay, saddexdayaduba fusxadaan ku wada hadallaa buu leeyay. Waxaan uga dan leeyahay ilmuhu intuu yaryay, haddaad ku tijaabiso afkaas dhegtiisana uu ku dhaco guriga marka la hadlayana uu afka maqlo. Waayo ilmuhu markuu yaryay ee koowaad afka wuu urursadaa wixii dhegtiisu, waayo noloshoo dhan muxaakaa buu ku bartaa, isku day, noloshoo dhan isku day buu ku bartaa. Marka hore wuu ururiyaa, dabeetana waxaa bilaabantay inuu afka fahmo. Keen baad leedahay wuu keenayaa, hoo baad leedahay, laakiin isagu ma odhan karo, waayo weli makhaarijtii ma helin, makhaarij alxuruuf halka ka soo baxaysay. Tijaabuu bilaabaa markaa inuu xarafka meeshii laga soo saari lahaa yidhaahdo, si qaldan buu ugu dhawaaqaa. Inta horeo dhan caruurtu erayadii oo qaldan oo aan si sax ahayn, inta hore hooyadooduba afgarata oo tidhaahda waxaasuu rabaa saasuu ku leeyahay, waayo makhrajku si qaldan ugu dhawaaqaya. Laakiin tajribadu wadaa muddo, markuu tijaabada wado marka dambe eraygii oo dhammaystiran oo sax u soo tuuraa. Inta hore ilaa laba boqol oo eray buu bartaa, intaasuu isku celceliyaa. Ilaa afar jir markuu soo gaadho wuxuu tiradu way sii badataa, ilaa toddoba boqol oo eray waxbay soo gaadhaa. Shan jir lix jir markuu gaadhana waxaa laga yaabaa luqada inteedii ugu badnayd inuu hayo. Idan waalidku halkaad adigu af sawaaxili jajaban kula hadli lahayd, af Soomaali fasiixa kula hadal, isagaa baranaye. Innagu markaynu hadlayna sawaaxili jajaban ma ku hadashaan soo maaha. Marka intaad sawaaxili jajaban kula hadli lahayd, adu af Soomaali saxa kula hadal, isaguna wuxuu baranayaa maxay af Soomaaligaa saxa. Ha ka warwarin sawaaxili ina berito kuu la cayaaraya caruurtaa buu ka baranayaa, kuwan dabadda uu kula cayaaraya ama iskuulka markuu taga maakaan beru toos isagana uu baranaya. Laakiin tiisa kale waa inuu sugaa intuu guriga joogo.
taanu meel laba u bixinay guriga joogo waa inuu afkiisa hooyo u sugi karaa. Afkuna dee waa xidhiidhka waalidku wax ugu sheegi karaba ilmuhu dhalay, af kale kuma sheegi karti. Kiinaba af kale ku gudan kara wuxuu rabay oo dhan. Hindida bay yidhaahdeen afku urdugu kama lumo. India marka la joogo waa meel diimo badan oo afaf badan, kumaankuma af lagu hadlo, kumaankum diimood yaalliin. Saa daraaddeed qofku markuu waddankiisa joogay buu feejigaayo soo jeeday. Markuu Indiya joogay buu wuxuu qabay dagaal ah afeed iyo diimeedba, dabeetana wuxuu ahaa qof feejigoo soo jeeda. Bilcagsi, innagu markaynu Soomaali nahay afka kamaynan fakari jirin oo dadkao dhammi af qurun buu ku hadli jiray, diinta kamaynan fakari jirin oo dadkao dhammi diin qurun wada haystay, oo ilmaha macallin qur-aanka iyo iskuulka kuwa jooga iyo kuwaasaa diinta u dhigayay, aabbuhu diinba uma sheegi jirin. Markaynu halkan nimi, xaggaa markaynu joognay, markaa aabbuhu wuxuu ka adkaa inuu ilmahaasi aanu gaajoore wuxuu cunay inuu guriga keeno. Hooyaduna waxay ka adkayd inay u kariso oo nadiifiso oo dharka u maydho oo hagaajiso intan, ama wixii af iyo waxbarasho iyo bulshado dhan bu wadaagayay. Meelahan markaynu nimina sidii baynu inagu u fakarnaa, adayguna berisiiba ku maqanyihin, salaantuna way karinaysaa, oo yaaba baraya kan markaa afka iyo diinta iyo dhaqanka iyo hidda ayaa baraya. Laakiin ninka hindigii markuu halkaa joogayna isagaa diintiisa ilaashanayay oo afkiisa ilaashanayay oo dhaqankiisa ilaashanayay oo waayo jaarkiisa af kale iyo diin kale haystay, saa daraaddeed uu ka ilaashanayay. Iskuul gaara buu lahaa, af gaara buu lahaa, dhaqan gaara buu lahaa, dad gaaruu ahaa oo dad kale la degan. Halkan markuu yimina isagu waa sidiisii, waa ninkii ilaashanayay afkiisa iyo diintiisa. Laakiin adigu waxaad tidhi xayallah, ee uun dadka ha ka mid noqdo, dee maahmaaheennana qaar qalloocan baaba iskaga jirayo meel lagu ilaayay. Haddaad tagtay ishaa la iska ridaayo, carradaad tagtaa camalkeed la yeeshaayo, malaadda inaynu dadka ku daransanno. Anugu waxaan is leeyahay dadkaba kamaynan yaraaneene, ummadahaynu biirinayno.